ina kula kulmo Mr. Police oo sababtoo ah geesiyal hore ayaan la soo kulmay wax kaliyo ka dhinaa waa adiga ina dilo kulanta halkaan uma aadan imaan dhimashadaada ayaa soo doonatay ama sidaas ah adiga waxaad ogeyn ayaa jiraan halkaan waxaad u dhiman inaad gacantayda ku dhimato ilaan qatar ay ismo daay ha aniga waxa ku geesiirba ina adiga ka qadarsanahay soo daa waxaad ahay